سلام الله عليكم داود يال ميل كاستو دوني ذا كجوكتان هل كان إيه واهود هود ميديو دادان وكالو غبرتين وروحي دالك يدب دبا نغا سوغاري داود يال واسي ديد يلاباتان كابيشا نوفمبر لبدا كون يلاب يلاباتان كا وحانا داود يال كوب اللابي دونا قودة همبا ورركيو قدن بيا نغا سوغارا جيسكا أفريكا anku bilaabeyti beelafaya dawladda Eritrea ku eeday sayn diyaaradaha dagaalka ay duqeymo dhanka ciirka ka fuliyeen magaalada kamida gobolka Tigray oo lagu magacaabo Yurub sida uu baahiyay TV-ga Tigray ee ay maamulaan kooxda TPLF-a goobaha ay waxyeeladu ka soo gaadhay duqeynta ayay TPLF ku sheegtay inay ahayd goob ay deganaayeen dad shacab ah xarumo waxbarasho isbitaal iyo goob kale oo dhamaan ay deganaayeen dad rayida ما جيران إلا مدح بنان وحقي جنكرا وركا اي باهيين ورباهين تاي ما مشاتي بيلافيا إن إريتريا اي دوقيسين مغالو ينكويا لا غوبل كاتيغريغا اتي بيلافيا ويرركن كو تلمان تاي مدجابين ايا هشيسكي اي دوان غارين تي بيلافيا دولة دي توبيا اي كاكالا داعي كونفور أفريكا يا مغالا دا نيروبي إنكاستو آن هشيسكا لغو حسين إريتريا و عيدا مدهدو كو سوغن يهين قيبا كاميدا غوبل كاتيغريغا horey dhowr jeer hore ayay TPLF waxay eedeymo kala duwan u soo jeedisay dawladda Eritrea oo ay ku sheegtay in Eritrea ay xad gudubyo kala duwan ka geysatay dhulka Tigrayga isla markaana ay wali ciidamadeedu joogaan qayb ka mid ah gobolka Tigrayga waa sida ay hadalka u dhigeen dawladda Ethiopia ayaa wali wax wara ka soo saarin hadallada ka soo yeeray TPLF iyo eedeymaha ay TPLF u soo jeedinayso dawladda Eritrea داود يالا فايان كاتي بيلا فايا يروي اسكا عدهين اريتريانكو اي سان واحر ربيتانا اوقابين هشيسكي نباده دا دحمر دولة دا دحا ايا تيغرايغا ما داما اي هور استاغي دونتو قرشه دا قرعان اي جاسكا سواشو وحي تاي صاحبة دا اي نباده اي اديس ابابا ما سامين دونان وحكاستو اي كو دونيان اينا اي كوقان ايان ايدا مادا ديبادا ايو كوواان ديبادا هين اينا اي كباحان تيغرايغا أبيان كاتي بيلاف جيدا جوريدا عيا سيدا سيدي داود يال ورر كانaga سو غاريا مغالا دا جيجيجا عيا شيغا عيا إنن حاس كيسا توريكو دلي حافد كويو طبنات اي مغالا دا جيجيجا هو يدا لدلي إلهي هاو نحرستي شان عرورا عيا يولا هيدنين كدلي لما همان كا عيا نو شيغا إينا يقعان تاكو سو ديجين قعان كو ديجليه ديلكا جيستي dacdo yinkana ayaa sanadihii u dambeeyay ku soo badanay dhulka Soomaalida Daawud iyo jabhada Oromada ee loo soo gaabiyay OLA ayaa sheegtay in ay weerar ku qaadeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada amaanka ay ku lahaayeen galbeedka Shawa ciidamada dawladda ayaa sheegay in ay ku hawlan yihiin sidii ay dib uga qabsan lahaayeen aagaga ay ku sugan yihiin dagaalyahanada OLA ugu dambeeyna wararka Ethiopia wasiirka warfaafinta Ethiopia laga soo tuulo oo ka hadlay xaaladda waqooyiga Ethiopia ayaa yiri toosinta danaha waa mabda'a dimuqraadiyadda dawladdeenu waxa ay maalin walba u huraysa dadkeena iyo midnimada qarankeena dawladdeenu waa mudnaanta koobaad si loo gaaro nabad iyo barwaaqo sida qof kasta uu rabo nabada waxaan ku dhisnaa mabda' iyo sharci heshiiska nabadda ee Pretoria ayaa dhidibada u aasay qaybta waqooyi ee dalkeena Nairobi ayaa dhidibada u taagtay hirgelinteeda waxa kaliya aan haysanaa waa in aan hirgelino mabda'a guul guuleysi qof walba waa inuu qaybtiisa ka qaata heshiiska Pretoria ayuu yiri wasiirka warfaafinta Daawud yaal wasiirka amniga dawladda Soomaaliya Maxamed Maxamuud oo dusha ayaa sida wararkan ku helayna ku dhaawacmay weerar qarax ku bilaabmay oo ka dhacay Villa Rosa oo ku yaalla aagga madaxtooyada Soomaaliya rag hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka waxaana xilliga weerarku ku bilowday ku sugnaa hoteelka masuuliyiin ka tirsan dawladda siyaasiin iyo ganacsatada badan wasiirka amniga ayaa isagoo qaba dhaawac laga soo badbaadiyay hoteelka waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in ay hoteelka ku go'doonsan yihiin masuuliyiin kale iyo xildhibaanaad badan abayanka ciidamada booliska Saadiq Doodusha ayaa war kooban ku sheegay in ciidamada dawladdu ay wadaan hawlgal lagu soo afjaray kooxda weerarka geysatay si loo soo badbaadiyo masuuliyiin iyo shacab badan oo ku sugan hoteelkaasi
داود يال هوتيل كالا ويرري عيا كويا لغوب أمان كيدا آد لو إلا ليووحونا دبركا كوها يا مدحتو يدا سوماليا أسيدو كالووحو آد وقودو ياهي قودكا جلعو لما فيلينين كوعدو على الشباب ويرعين كا أي كا جيسان كران غوب سيدا سي مدحتو يدو قودو وآن لو أغلين قاديد كا شعب كاينا مران آقاسي داود يال ورويحي دالكي دبدب نغسو غاري وانغا انتاسي ها تنو ديار غروبا برنامج aan kaga hadlayno weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dibka ay geysteen weeraradaasi. Qaraxyo waaweyn ayaa dhawaan waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho gaar ahaan Villa Rosa oo ah makhaayad u dhow aagga godka jirco ama madaxtooyada. Halkaasii waxaa laga soo sheegay dhaawacyo iyo dhimasho masuuliyiin sida wasiirka amniga oo la soo sheegay in dhaawac uu soo gaaray. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysan doonaa Gooni oo arrintan si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow caawa magaalada Muqdisho cishaha kadib waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn. Haddaba qaraxyahaasi qaabkay u dhaceen iyo weliba meesha lala beegsaday. Cukaasha horta waa maadsan tahay meesha ugu horeysa oo horta qaraxyo ayaa lala beegsaday. Qaraxyadan isdaba joog ayay ahaayeen Villa Rosa oo u dhow meesha godka jilcu loo yaqaano ay u dhowdahay, waxayna ka tirsan tahay degmada Bondere. Halkaas ayuu qaraxyadu ay ka dhaceen. Villa Rosa waa meel caan ah, waxaana meesha ku jira leeyahay xildhibaano iyo wasiiro caan ah. Dadka qaar waxay sheegaya inuu roobo meesha ku jiray, laakiin taas ma xaqiijin karno. Waxaa laakiin meesha ku jira leeyahay ninkii la yiraahdo Dodisho oo ah wasiirka amniga, isagoo dhaawac soo gaaray oo dadka qaar ay leeyihiin lugta ayay kasoo gaartay, dhaawac uu kasoo gaaray, laakiin dad badan ayaa laga badbaadiyay oo xildhibaano iyo wasiiro ka mid ah. Marka meeshaas waa meel amnigeeda aad loo adkeeyo, si degdegan oo fuudna Al-Shabaab kuma geli karaan. Laakiin waxaa la isweydiinaa sida Al-Shabaab halkaas ku gaareen, se micnaha qaraxyadaas ku dhaceen. Taasi hayloo dambeyso qaabkay ku gaareen waan ka hadli doonaa. Waxaad inoogu hormarisaa Awmusu Row, waxaa la sheegay in halkaas uu ku sugan yahay isla markaana taleefankiisa xataa uu dansan yahay. Marka ma dhici kartaa in waxyeelo ka soo gaaray qaraxaas? Waa dhici kartaa mar hadduu taleefoonkooda damiyey. Waxaa leeyahay Awmusu Row wuxuu ka tirsanaa jir ururka Al-Shabaab 15 sano la soo dhaafay. Marka wuxuu yaqaanaa taktika ay wax ku weeraraan iyo qaabka micnaha shirkadaha qaar ayaa la shaqeeya leeyahay Al-Shabaabka. Marka waxaa laga yaabaa inuu xog oo ka baqayo ama in taleefoonkiisa tixraac lagu sameeyo halka uu ku sugan yahayna lasoo beegsado. Maalma ka hor wuxuu yiraahday waan u midoobeynaa dagaalka Al-Shabaab. Saas darteed marka qofkii Al-Shabaab arrimooda ka hadlo, Al-Shabaabku waxay isku dayaan inay weeraraan. Marka meeshan waxaa la sheegay inay madaxtooyada u dhowdahay, isla markaana amnigeeda aad loo sugay, xildhibaano badan, mas-uuliyiin, agaasimiyaal dhammaan ay ku sugan yihiin goobta iyada. Se ku suurta gashay in halkaasi lala beegsado qaraxa? Hadda mataa la soo sheegayo? Walaa waa sax, meesha meel oo sahlan oo lagu geli karo si fudud maaha, laakiin waxaa laga shakisan yahay dad inay fudeyeen ama nisa ahaato ama askarta caadiga ahaato in dad dowladda ka mid ay fudeyeen loo maleynaa. Marka arrintii lama soo afjarin, weli Al-Shabaab ayaa gudaha ku jira oo dagaalka meesha gudaha u galay, rasaas ayaana weli ka dhaceyso. Dad oo meesha ku sugan deegaankan waxay leeyihiin wax joogsada ma lahan, qaraxyadu way dhaceen laakiin waxaa weli socda oo rasaas ayaa meesha ka dhex socoto. Ciidamada dowladda oo meesha ay wariyaashu ay gaareen oo isku dayeen in xog ka helaana way ka diideen inay xog siiyaan. Wax warar oo intaas dheer aan cukaashu ka soo baxay ma jiraan. Waa ku soo noqon doonaa daawadayaal qaraxyahaasi waaweyn ee ka dhacay caawa magaalada Muqdisho ee weliba lagu weeraray mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oon la soconay in magaalada aan dhahee dalka Soomaaliya uu ku jiro dagaal lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu socdaal uu ku mariyay furimaha hore ee dagaalka maalmihii u dambeeyey, isagoo ku baaqayay in si wadajir ah looga soo horjeeso ururka Al-Shabaab si markaa dagaal lagu qaado. Haddaba waxaan arrimahaasi mar kale ka wareysan doonaa saaxiibkay Faragood oo isaga laftiisa la socday dagaaladii ka socday maalmihii u dambeeyey ee qaybaha kala duwan ee gudaha dalka Soomaaliya. Faragood, soo dhawow habeenahan maalmahan waxaan la soconay dagaal inay ka socday gudaha Soomaaliya, qarax weynna caawa dhacay. Marka qaraxaasi iyo qaabku dhacay, hay-adda NISA kaalinta ay ku leedahay qaraxyahan inay baajisa loo baahnaa, balse si badan ayay maalmihii u dambeeyey. Badanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee na dhageysanaya ambaba na daawanaya. Sidaad la socotayba, toddobaadyadii hadda ugu dambeeyey waxaa jiray dagaalo xoogan oo ka dhanaa ururka Al-Shabaab oo muddo 15 sano in ka badana ummadda Soomaaliyeed dhibayay. 15-kii may markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa la socoto waxaa jiray in ma garanaysaan madaxweynuhu uu ballan qaaday in uu doonayo inuu ka takhaluso kooxaha Al-Shabaab. Waxaa jiro dhanka kale garab socday dowlado fara badan oo nimankan dacmiyo oo si dadban ma garanaysaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, gacan saar lala kooxdan Al-Shabaab waan doonaynin in dalka Soomaali guud ahaanba ay nabad ka dhalato. Imaha marka laga yimaado
ummada Soomaaliyeed waxa mooda markii ugu horeysay ee ay intooda badan majority-goodu ay u midoobeen sidii kooxdan Al-Shabaab dagaal xoogan loogu qaadi lahaa kooxdani marka maadaama koox argagixisa caalami ay yihiin intooda badan waxa ay leeyihiin qorshayaal fara badan bay leeyihiin istaraatiijiyado ah step 1 hadii tusaale ahaan dagaal xoogan lagu soo qaado oo leeniga awood bato maxaan ku baajin karaa step 2 arrimahaas aan sameyn karaa step 3 waa wax noocaas oo kala marka nimanka waa niman u tababaran qaabab noocaas oo kala haddaba si indhaha ay u jeedsadaan oo indhaha ciidamada iyo kuwa bulshada iyo caalamka ay u khaldaan waxa ay inta badan sameeyaan marka dagaaladu ay ku soo xogeystaan in ay dad ismiidaamiyo oo qaraxiye ka geysta magaalada Muqdisho ama gobolada kale sida Hiiraan iyo meelaha kale sida Galmudug oo kale ayay markaba abaabulaan taasina waxay ugu guuleeyeen laba xaalo koow hay'adda nisa ee magarnaysa Shirdoonka ah ee barbar la shaqeynaysa magarnaysa ee wadamada caalamiga la kala shaqeynaysa sidii duqeymo xoogan loogu sameyn lahaa kooxda Al-Shabaab madaxdeeda loo beegsan lahaa in xogtii la raadinayay ee ayaga lagu daba jiray in magarnaysa dhanka uu weecdo si magarnaysa dabagal loogu sameeyo qaraxyada waaweyn laguna mashquulo dhaawacyada iyo dhimashada iyo waxyaabaha filmwaag ee meesha ka soo muuqanaya inay ra'yiga caalamka iyo bulshada iyo awooda magarnaysa isku meel la saarayo in ay sii jeediyaan waa wax inta badan dawladaha iyo wadamada iyo ururada magarnaysa ay ku dhaqmaan arrimaha marka laga gudbo hay'adda nisa waayadii hore sida aan la soconno waxa ay ka mid ahayd top 10 ka ay ku jirtay wadamada magarnaysa ee Afrika marka la yiraahdo wadamada ugu sareeya xagga sirdoon ahaan ayay ka mid ahayd ninka hadda loo magacaabay Mahad Salaad bilihi ugu horeeyay aad baa loo dhaleelsanaa inkastoo shaqadu ku cusba haddana dhaleelo fara badan ayaa bulshada Soomaalida ugu imaanayay oo ah in kooxda Al-Shabaab uu xiriir fiican la leeyahay laakiin arintaasi maadaama uu xildhibaan ahaa wax cadeyn oo loo hayay ma aysan jirin laakiin wali waxa weeyaan waa nin hay'adda nisaa madax ka ah wuxuuna sameeyay qorshayaal fara badan oo lagu fashilinayo kooxdan Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya marka la soo ururiyo qarxani waxa uu geysan karaa sida uu saaxiibkay gooni sheegay khasaare waa uu geysan karaa oo wasiirkii amniga Mr. Doodusha ayaa ku dhaawacmay sidoo markii la socotaba markay meel wax ka dhacaan dadka famouska ee la garanay ama wasiiraha noqdo ama sheekha noqdo ama sharifa noqdo dadka ugu horeeya ee la soo bootiya waxay noqdaan dadka masuuliyiinta ee meeshaas ku dhaawacba laakiin dhimashadu iyo dhaawacu dib bay laga soo sheegaa oo waxa laga yaabaa masuuliyiin kale inay jireen baa laga yaabaa dhaawacu inuu inta ka bataa laga yaabaa laakiin muhiimaddu waxa weeyaan oo laga rabaa dawladdu inay xadido magarnaysa oo yareyso maadaama hadda meeshii uu villadii uu dagaal ka socdo inay dagaalada maxaan ku dhahay ay yareyso khasaaraha oo ciidamada sida hadda gorgore u tababaran waxaa mar walba looga baahiyay inay yareeyaan khasaaraha ay geysanayaan kooxda ka dagaalamaya gudaha intooda badanna caada waxa waa inay marka hore qarax ku weeraraan marka labaadna ciidamo u diyaarsan oo loogu talagalay inay magarnaysa wixii ka badbaada qarax inay dilaan ay fogaaliya fooda waxaan tahay saaxiib faragood adaan u soo noqon mar kale saaxiibkay gooni gooni waxa la soconay maalmaha in socotay xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha hay'adda nisa Mahad Maxamed Salaad hadaba xaqay maraysa iyadoo ognahay tan markii loo magacaabay hay'adda nisa in amniga caasimadda magaalada Muqdisho inuu faraha ka baxay samankan qaraxi waaweyn iyo waliba ismiidaamin ay maalin kasta ay ka dhacaan horta cukaasho inta badan hadda hay'adda nisa waxay ku mashquulsan tahay duqeynta ururka Al-Shabaab ayagoo isku dayay inay hagaan ciidamada duqeynta ka wada Mareykanka iyo Turkiga marka hay'adda NISA waxay ka mashquushaa leeyahay arrimaha gudaha oo magaalada Muqdisho iyo amnigeeda ayay ka mashquushay waxayna ku mashquushaa duqeynta ururka Al-Shabaab lagu beegsanayo marka inta badan waxaa lagu eedeeyo ninka la yiraahdo Mahad Salaad waxa ka mid ah in amniga gudaha oo san xoog saarin duqeynta ay sameeyeen dowladda shisheeyso ma xil saarneen waxa ciidanka tan ciidamada danba waxay xirsaarnayd laakiin waayay danba waxaa la wareegtay hay'adda NISA taasoo inta badan hageysay qaraaxyada iyo duqeymaha ururka Al-Shabaab lagu beegsanayay deegaano fara badan oo ka mid ah Hirshabeelle iyo deegaanada la yiraahdo Shabeelaha dhexe inta badan ururka Al-Shabaab lagu laayay oo ay ugu dambeys shalay iyo daraad oo lagu laayay Ceelleer meesha la yiraahdo ilaa 100 ka tirsan ururka Al-Shabaab marka inta badan waxaa hagayo hay'adda NISA ayadana gacanta ku dhigtay in amniga iyo duqeyntana waxay kaga mashquushaan leeyahay duqeynta kaga mashquusha amniga magaalada Muqdisho ka mashquushay marka xilka qaadista ninka la yiraahdo Mahad Salaad wali way jirtaa oo way wareegaysaa laakiin waxa leeyahay hadii lacal xilka Mahad Salaad laga qaado xataa waa nin saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada tirsan yihiin dhamma jidid iyo badbaado qaran waxa laga yaabaa marka in meel kale loo magacaabo meehe Mahad Salaad meel cid lama dhigaayo sida wararka nagu soo gareen cukaash waad maasan tahay daawadayaal intaasaan ku soo afmeerna barnaamijkan daawad yar waxa intaas ku soo afmeeray barnaamijkan qaraaxyada iyo waliba dhaawacyaha laga soo sheegay gudaha
هوتيل فيلا روزا ويسعوتا برنامجي هنا دنبايا إن شاء الله كوفا لنقلن دونا وحي كاسو كردو لماشا يداوا يقولي با يوغها سحبا هالكاسي لغير كرما داما حدا ورباهين تان لو أقلن إني بودها أيو قلان.